horeeyay ku soo dhawaaday calaamadda media kooban hadii aan ugu cusubtaa subscribe taro kubil ku furo daawo wararkii ugu dambeeyay xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaamiyay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo xisbiga wadajir ee cabdiraxmaan cabdi shakuur oo lagu dhawaaqay inaysan ka qayb gali doonin doorashada soo socota iyo cabsi weyn oo soo wajahday isla markaasina xe gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xaliima yeeray ayaa sheegtay xisbiyada qaranka ee iminka isdiiwaankeliyey ama sida kuwa ugu waaweyn aysan doorashada ka qaybgeli doona haddaba sababta maxay tahay cabsi xoogan ayaa soo wajahday islamarkaasina waa laga cabsi qabaa waxay soo wado iyo fila soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame 2021 ka qaybgeli doonin doorashada soo socoto xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maray hannaankii loo baahnaa waxaana siyaabo kala duwan loo diiwaangeliyey islamarkaasina si saxa loo diiwaangeliyey horaantii sanadihii lasoo dhaafay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soomaaliya xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey ayaa sheegtay in doorashada ka guddi ahaan ay u diyaar garoobeen islamarkaasina diyaar ay tahay waxay ka qayb gashay dood wadaag lagu qabtay muqdisho saacada ka hor oo maanta ah waxaana ay shaaca ka qaaday ama shaaca ka dhigtay inay hannaanka doorashada u dhici lahayd iyo jadwalkeeda uu dhowaan soo bixi doono islamarkaasina bannaanka la keeni doono islamarkaasina lala wadaagi doono ummadda soomaaliyeed fila soomaaliya ayaa weli caddaynin qaabka doorashooyinka ee soomaaliya ka dhacayso 2020 iyadoo wax ka yar sanad xukunka uga harsan yahay madaxweynaha qaranka maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo gudoomiye xaliime yarey waxay madasha dood wadaaga ka sheegtay in xisbiyada dalka aysan ka qaybgeli doonin doorashada 2020 sabab jirta in aysan weli dalka u diyaar ahayn nidaamka asxaab badan taasi oo macnaheeda ay u tahay weli dalka diyaar uma ahan asxaab badan islamarkaasina xisbiyo badan diyaar uma ahan taasi ayaana keeni doonta inay xisbiyada ka qaybgeli doonin laakiin shaqsi oo iskusoo sharixi doono xilka madaxtinimada ayay ula jeedaa tani waxay dabarjab ku noqonaysaa xisbiyada jira oo ay laba ka mid ahi hogaamiyaan madaxweynayaashii dalka soo maray oo waxaa ka mid ah xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina dabarjab xooggan ay ku tahay taasina laga yaabo saacadaha soo socda in ayagana jawaab dhimbilo ah ay soo diraan ma cadda go-aanka xisbiyada uu ku jiro midka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ee ka qaadan doono ayna hadalka kasoo yeeray guddoomka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soomaaliya waxaa la yidhi in muddo ah waxaa lagu xamanayay guddigaasi inay u janjeeraan dhanka hay-adda fulinta soomaaliya ee madaxweynaha farmaajo ugu madax sarreeyo balse xaliima yarey ayaa iska bari yeeshay eedeyntaasi loo jeediyay guddiga islamarkaasina sheegtay guddigan inuu madax bannaan yahay tani ayaa caddeyn u noqonaysa inay iminka xisbiyada ku eeday inay xisbiyada yidhaahdo ka qaybgeli mayso maadaama dalka u diyaar garoobin xisbiyo qaran ee dalka doorasha ugu soo qaybgala dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo siyaad barre duqeyntii hargeysa ka raali geliyay shacabka reer soomaalilan ee waqooyiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu maanta ka dhawaajiyey inay ka xun yihiin wixii soomaalilan ku dhacay 1988 islamarkaasina raaligelin deg deg ah maanta diray duqeymihii diyaaraddii militariga ee dowladda siyaad barre hogaaminayay ayay ka raacday hargeysa iyo deegaanada qaar ee gobolka waqooyi ayuu farmaajo sheegay in ay ahayd wax laga xumaaday islamarkaasina iminka raaligelin ay mudan tahay waxaa loo baahan yahay garowshiyo iyo layska cafiyo wixii xumaa ee dhacay wixii jabtar madow ahaa ee taariikhdeena galayna inaan saxno macnaheedu waxay tahay in dhibka ka dhacay waqooyi aanu cudurdaar iyo raaligelin ka samayno intii dhimatay iyo intii dhaawacantayna aynu nidhaahdo taariikh xun ayay ahayd wixii dhacay wixii halkaasi ka dhacay may ahayn ayuu yiri koonfur iyo waqooyi oo ku duushay wax qabiil ku salaysan may ahayn balse nidaam dowli ah oo markaasi jiray ayay ahayd duqeyntaasi islamarkaasina raaligelin la bixinayaa maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne farmaajo oo kulan kula kulmay adis ababa madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi taas oo durba shaki ka dhashay wixii keenay inuu hadda kusoo beego raaligelinta reer waqooyi u diray islamarkaasina uu soo hadal qaada duqeymihii lagu xasuuqay aniga oo madaxweynaha qaranka ah inaan cudurdaarkaasi sameeyo oo raaligelintaasi aan gaadhsiiyo ayuu yiri walaalaheen reer waqooyi idinkana aad ila qaadataan dhanka kalena dadkii dagaalamayay ee qoryaha watay iyagana cudurdaar ayaa laga rabaa taasi oo ula jeedo saraakiishii ka qayb qaadatay xasuuqii reer waqooyi ee iminka nool in ayagana raaligelin soo dhiibtaan waxaa la sugayaa jawaabta kasoo bixaysa reer soomaaliland raaligelinta farmaajo oo u diray maanta duqeyntii loo geystay deegaanada qaar ee 32 sano ka hor islamarkaasina reer waqooyi ay gooni isku taageen islamarkaasina ay taagan yihiin waxaanu nahay dowlad ka madax bannaan geesta kale ee soomaaliya
mareykanka oo xayiraadii ka qaaday shirkadii hore ee shirkadii lagu magacaabi jiray barakaat oo iminka ah hormuud oo lagu haystay maalgelinta ururka al-shabaab. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in shirkadda Soomaaliyeed ee The Barakaat Group of Company ee xawaalad ahaan u shaqeynaysay laga qaaday xayiraadii la saaray sanadii 2001 ilaa iminka xayiraad saarneed, laakiin iminka xayiraad laga qaaday. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan eedeymihii loo haystay shirkadda Barakaat, taas oo la xayiray kadib weeraradii diyaaradaha ee bishii Sebtembar ee 11-keedii sanadii 2001 lagu burburiyey daarihii mataaraha ahaa ee ganacsiga magaalooyinka New York iyo Washington ee dalkaasi Mareykanka. Xayiraadda xilligaas la saaray xawaaladii Barakaat ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in lala wareego dhammaan dukumentiyadii iyo diiwaangelintii ay ku lahaayeen shirkadaha caalamka. Shirkadaasi caalamka. Xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Paul O'Neill ayaa xilligaani ku eedeeyey maamulka shirkadda xilligaas ku eedeeyey maamulka shirkadda Barakaat inay malaayiin dollar ku u gudbiyeen jirtay ururka weynihii Al-Qaacida, walow madaxa shirkadda eedeyn la dhowr ah mar ah ee halkaasi beenisay. Shirkadda Barakaat ayaa markii eedeymahaasi loo soo jeediyey ayay dhowr mar iska diiday, isla markaasi inay beenisay, walow markii dambe Mareykanka ay xayiraad saareen. Qoraalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in xayiraadan laga qaaday ka sokow ay heli doonaan magdho u dhigmata faa'iidadii intii lacagtoodii xayiraadda ay saarneed, taas oo balaayiin dollar gaari doonta. Dhowr isbuuc ka hor ayaa waxa waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay inay wax dambi aysan lahayn shirkadda wakiilka Mareykanka u ah shirkadda Barakaat ee Bragg Strikes ayaa lidhay, taas oo ugu dambeyn keentay in xayiraadii saarneed laga qaado shirkadda Barakaat, isla markaasina iminka ay filanayso magdhow aad u fara badan, maadaama xilligaasi ilaa iminka ay faa'iido fara badan soo xaray laheed. Dhinaca kale, waxaa iminka kulmay General Stephen oo gaaray garowe, lana kulmay madaxweynaha Dani, isla markaasina Stephen oo ah madaxa Africom ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ee Africom General Stephen iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo taliyaha ciidanka taliska Africom General Stephen Townsend waxay ka wada hadleen ammaanka guud oo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta taliska Africom iyo dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka Africom General Stephen oo booqasho ku jooga Soomaaliya ayaa booqasho ku marayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uuna ka tagay shalay oo joogay magaalada Kismaayo oo kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, isla markaasina ay ka wada hadleen arrinta dardargelinta ah ee ka jirta la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay wax meel isla dhigeen. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayay ku ballameen in halkaasi la cirib jiro, isla markaasina walaway ururka Al-Shabaab ay ku badneen deegaanada ka jira Puntland, isla markaasina buuraha Galgala kaliya ay joogaan. Dhinaca kale, Puntland oo soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka goboleedka ayaa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata in Puntland ay digniin hordhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay soo saartay Cali Xasan Axmed Sabareey oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka dhawaajiyey dhawaajin dowladda ay bilihii ugu dambeeyey sare u qaaday faragelinta dhanka maamulkooda oo ay ku hayso nidaamka ay ku shaqeynayaan, wuxuuna uu sheegay inay horseedi karto dhibaato hor leh, isla markaasina macquul tahay dowladda Soomaaliya inay sidii ay burburto, isla markaasina loo laabto 19-kii. Wasiirka wuxuu carabka ku adkaystay in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wada hadal la gasho dowladda federaalka si loo dhameeyo mugdiga ku dhex jiro, balse ay dowladda ku fashilinta arrintaasi. Dhibaatada ayaa ku imaa ee wuxuu yiri, dhibaato ayaa ku imaan karta dalka haddii aan la tixgelin dastuurka madaxda dowladda, waxaana usoo jeedinayaa inay maamulka Puntland ka dhaafaan faragelinta, ayuu yiri Cali Sabareey, taas oo ula jeeda inuu dowladda u dhigay, isla markaasina uu leeyahay haddii Puntland ay ka dhaaf waayso faragelinta 19-kii xilligii burburkii Soomaaliya ayaa loo laabanayaa. Hadalkani ayaa imaanaya xilli wareysi gaara uu siiyay TV-ga Universal ee ka qaadeen madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu dhowr jeer isku dayay inuu la fariisto doono Dani
balse uu madaxweynaha dhowaan la doortay uu ka cagajiiday islamarkaasina uu ku sheegay madaxweyne farmaajo walaalow si ciidan iyo hana dul marinay mar uuna soo maray islamarkaasina wuu ka cagajiiday. Wasiirkani ayaa hadalkaasi ka jawaabay digniin culusna u diray dowladda federaalka soomaaliya. Maxaa keenay in la yidhaahdo burburkii ayaa loo laabanayaa? Keliya waxaa ku filneyd inuu dhaha madaxweynaha soomaaliya asiga ayaa tixgelin waayay wadahadalladii, keliya laakiin inuu soo hadal qaado burburkii ayaa loo laabanayaa. taasi waxay cadda in halkaasi dowladda federaalka soomaaliya maamul kasta u digayo sidii dowlad kale ee ka madax banaan Soomaaliya.